dhid dadka ku nool ee goobta ah waa Absame iyo Ciisow iyo nimanka waxa weeye gariire iyo waxa weeye adba kad baayo iyo waxa weeye nimankii adba kad baayo goobta ee arii soo sheega nimankii waxa weeye gariire iyo waxa ka baxoonyo aniga hadalka la yara seenyo adiga hadalka kuma qoraba nimankii garre gari iyo gariirshe iyo waxa weeye ogaadeen iyo Ciise iyo nimanka Absame adba kad waayo gubta gubtu dhashay baan waxa u ahayaa adba kad waayo marka la yiraahdo Charso waa siilkii labada qaracay marra waxaan raacaynaa waxa weeye adab kad mahayo Somali state marra waxaan raacaynaa adab kad mahayo Oromia marra Charso xageed haysteen marka Charso xageed haysteen bal Charsan xageed haysteen marka ilaa isla marka afar Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa sheegay caafar waa dad gub ah waa dad nasaba waa dad waxa weeye qatiyad leh waa dad gub ah waa dad la yaqaan wey ha ku gabaniina nimanka caafareed ee gubta ee nasabka ah ee waxa weeye qatiyad leh ha ku gabaniina inaad ku gabatin waa laydinka soo saarahaya halkana laydin keenahaya kintir dhaxyaal baa tihin kintir dhaxyaal doqon ah oo nacasaatin Charsoy si toos Charsoy ag horya Ciise iyo waxa weeye afar weysayaan waa dad walaala Jabuuti baa ka dhaxaysa waxa weeye Ethiopia isku hayaan waa dad walaala ah iyaga istilaya iyaga isdhibaateynaya marka waxa weeye ay istilaanna waxa weeye waxaan leenahay istaaya ilmaada riyalo bal waa ilmaada riyalo bal leebankan jaarsadii xagee joogana jaarsay horya horta moogtiin caafar iyo Ciise dad walaalaa oo gub ah oo nasaba oo Jabuuti wada degan oo waxa weeye nabad iyo waxa weeye karamo ku wada degan Ethiopiana waxa way wada degan yihiin Ethiopiana waxa weeye sheekadaas way soo afjarmaysaa dib kad maayo bal eg bal Charsoy yaa taa adigu eg geri baa ku eriyaday Charsoy bal geri baa ku eriyaday oo waxa weeye ee dabada kaaga dhacay oo waxa weeye meel xuka ka xiray Charsoy yaa tahay u sidaa Charsada marka tilic baa tahay naga tiriyo sacaadiya dood furan halkooda dhigo labadooda ka ta dhigi samayni haddii kale na tuurate ilaa nabi Ethiopia baano waxbaanu ka qaadanahay rayban leenahay rayigeena Soomaaliya dhibaatooyinka horta ma Soomaali mise waxaan ku Ethiopia saaq baa tahay nacala baa ku yale saaq baa tahay sirta hooyada oo si Soomaali deganaan meesha aanu hadlay ay dhigisadii war Soomaali la war maanta markuu ninka Ethiopianka waxaan ku dhay Soomaali aniga waa ay Soomaali ama reerku doonaa haado ama ciduuduna kusoo jeedo ama
cidii doona hadanayo aniga marka af Soomaaliga la hadlayo iyo marka la hadlayo Ethiopianimo de inaad labana kalanahay anigu Soomaali horta Soomaali baan isku nahay Ethiopiana de deegaanka walna wada tagnaa hadabna dhigayso adigu marka leedahay jaarsay Roma ay la socota waxaad moodisaa inuu Ciise Pilato yahay ma inuu ogaadin Pilato yahay may waa ogaadankii waa والله غلط سيدا هذي هذي إيدا وين سيدا هذا سورونا سوى سما سيدا تصالح هذا إن تسي أي رديجستا تصالح روح بين كذا إني رديجستا لا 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 وريا وريا واحد دار سنة إساق لا يقول عايا نكر إساق وقدر له الجوج واه هو يدي واحد إساق لا جماعة عايا وقدر له تعيد كجوج أنا جي إساق إساق رجع كجوج سو ولا لو anigu doonay hadda qolkan inay isaaq ka caayo qolkan isaaq laga maba caayo karo waa mamnuuc waayo aamus raa ku macnaheena dad macnis aamus demaan dareeriya aamusa waayo naag maxaan ku raa u doodanahay marka qof dad aan u doodo aan u halgaba Soomaaliland waan u halgama kuwa Djibouti jooga waan u halgama marka in isaaq la ugu doonayo sidada soo xaray kana futadaada la caayo bila adab iyo ماذا يفعلون وا
waa arad futadaada xore dadkaas waa dad xara waaranaan ima baahan adu futadaada qaawan xore aamus gardanada ka daayaan ilaahay saaq xoreys ma dadka magacayga jabuuti ha qaadanina ha ku dagaalina runta sheega isaga magac ciise kuma dagaaltida magac jabuuti aad lahayn baad ku dagaashaa That's why I'm not going to do it. I'm not going to do it. I'm not going to do it. I'm not going to كارتيا محمد يوسف كارتيا شوال هذا شنها هذا نيكو كانوا قادين كانوا صانع يا وريا قادين أنا قريب هم ما يتكين يباعوا على البعض كون يصدق هي لاتن كي معلمي بوليس كي قبر دارات كأن تواكوا ما يتكين مرر ساعة وضاتن يا مكاني سيا دارمي يا تل قولت حسوق عن وجي سنني واتك توقع يقواك ده يا الله هو صاحب الله ورمان الله يساي الله من نولنا دوك وراس بجار وركان عيسى عيسى صوته يطرت بحياتي المركع أنا عيسى صوته يطرت بحياتي waa hayso bal qolka afar baa afar baa tuur fanaad naagta isaaqa wax sawta ii tuurta bareeshay waa miya mood magala sa hooyadaadii ayada ay sameeyay dhaladii qaxbadii ku dhashay wase naagta ii doorka sawta ii tuurta way diiray baliikadi tiilka dhaycaanku ka daayay wuxuu dhalada ayda fanaad hooyadaadii dhalada ay way diiray سيري ننسي إنا إلى بس كوكا يوال وعلى مجالا جيجيكا نصاوبة جيجيكا نعدي وغادي نصا ما أنا إمي كمان ما قاعد ساكن صورة قارنة وعجيبي ما أنا ما قاعد ساكن ما قاعد ساكن يا دي ساكن كل كان ويسك قرنة يا ساكن ما لقى ما حد ما قاعد ساكن ما سوى قارنة يا كان هو قاعد كان مشاغل يا ورا هذا مالن كينا إلى عن قبنا أسرع مجال هذا جيجي كين تانو ده جيجينا عن نفير كي يصبح هذا كو صارنا ديارة مياد اللوذي أكثر كان هتاعك سم. أجد أحمدو نابتني الدور كم أنت مني أيها الكتبة إستغناه وشجعنا ونا ومدجان ومدجان كي أيان تدوت بارلمان كيتوبيا وكنت خبرنا tul guulad war haysanaa dhulkii aad ku dhaantay jirteen oo dhan waa la wareegnay biya xadhaankii marar simal asbaab baad ka jaray bankii diida waaleeda barwaaqada ay tuleedka jigjigo dhan baan xoo ku qabsanay hooyada baan kugu wasanaa wixii waa niyo booliis aad lahayd qabuuraan ku darna saaxib ma adiga isla qaajin kara hooyada bilaa nasabka ka wasanay ogaadeen ku naago ogay naasa ka googoyaan hadda caawo naagay raysa iyo ku raa abdulla federaalka etiopia wasaya oo xiriyaha ciidanka etiopia jarugu keenay wallahi oo billahi oo talla waxaan wada xabashi weeye naagaha ogaadeenka waxa weeye inaad ar ciidanka federaalka etiopia iska la siilkooda naag walba waxaan ku raaxbad habaaba siilkeeda galasa naag kasta sodon nin baa isku marta dumarka ogaadeenka jidkooda ka ganacsadaan waxaanay oona laf baan nahayo maxay baan nahayo warada etiopia anaga iska la waxa ogaadeen iyo la dhaama jirto dhulka anaga hadda qabsanay ilmaadeerada gari koomba waan hasuuqnay hambadii budlaan bay u qaxday armaad naga celisid
meel kasta ila sheekhu mal way oramaan la isay way aan la soo gurmaday way lacag la quray soo naga marada casmada hayne saarna hadaan ku badbaadino xitaa dadkiina safarka qoorta ka guru wayno ogaadanow beenbaan ku sheegay oramiyo u socday digdiga ka baxaya